qorshaha horumarinta degmooyinka iyo gobollada ku jira gacanta dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubaland gudoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo waliba masuuliyiin kale waxa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubaland mudane maxamed faarax darwiish awalan waxa weeye barnaamijkan oo barnaamij siyaasadeysan ma barnaamij qabyaaladeysan ma tan iyo intii barnaamijkan aanu bilownay adduunyada wax la qabto oo challenge aan ka jirin ma jiro challenges caqabada aan la kulanno oo ah looma dhamma reer hebel maaha muxuu ah reer hebel ma joogo annagan umaanu dhammin annagu dan baa nala kaleeya waa la riixayaa hebel iyo hebel waa loo yeerayaa hebel hebel looma yaarin haddii ay jirto cid ku fakaraysa in barnaamijkan beelbeel lagu qaybanayo oo tan iyo shalay ilaa doraad aan xafiiskayga ka fadhigi waaye bliis halaysgaarsiiyo oo weliba waxaan codsanayaa odayaasha dhaqanku madaxda maamuladu way gaarsiiyeene odayaashu dhaqanku inay gaargaarsiiyaan habartay habartay iyo beelbeen inaan mashruuc aanu ahayn ee uu yahay mashruuc dowliya hay-adihii internationalkaha iyo donorsku nagu caawineenna dowladda Jubaland bay ku caawineen ee reer hebel iyo reer hebel iyo beel hebel iyo tuulo hebel laguma caawinen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland mudane maxamuud sayid aadan oo dahfuray mashruucan horumarinta gobollada iyo degmooyinka Jubaland ayaa gudoomiyayaasha kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan dib u dhiska deegaanadooda mashruucan waa mashruuc dowladda Jubaland ay hogaaminaysa weeye ma aha mashruuc ay hogaaminayaan hay-adaha samafalka ma aha mashruuc ay hogaaminayaan deeqbixiyayaasha ma aha mid annaga inoola yeerinayo waa mid annagaan hogaaminayno maskaxdiisa taladiisa dhaqaalihiisa dhammaan annaga la rabo inaan hogaamino ciddii nagu kaalmaynayso oo ama haddaba wax noogu deeqday ama noogu deeqi doonto waa u mahadcelinaynaa annaga waxaan ahayd inaan idiin daahfurno anagoo ka wakiilaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland iyo dhammaan hay-adaha kala gedisan iyo shacabkaba mudane wasiir waxaa sharafi ah inaan idiin daahfuro shirkan wadatashiga isku soo dhaweynta shacabka iyo dowlad goboleedka Jubaland way kaga tashanayaan horumarkooda waana noo furan yahay mashruucan horumarinta degmooyinka iyo gobollada xorta ah ee dowlad goboleedka Jubaland wejigiisa koowaad ayaa sidaas ku daafurmay waxa uuna noqonayaa barnaamijkii ugu horeeyey ee noociisa oo kale ah kaas oo sare loogu qaadayo adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan Jubaland guud ahaanba Cabdullaahi Xuseen Kilas telefishinka caalamiga Ariel Kismaayo